dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa inta uu ku sugnaa dalka Qatar waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi isagoo uga warbixiyay xaaladda dalka uu marayo. warbixinta warkan waxaa inaga soo diray wariyaheena Maxamed Axmed Darwiish. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa soo gabagabeeyay booqasho 2 maalin ah oo ay ku joogeen dalka Qatar kadib casuumad rasmi ah oo ay ka heleen dowladda Qatar. madaxweynaha ayaa intii ku sugnaa dalka Qatar wuxuu kulan la qaatay amiirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal, taageerada dowladda Qatar ay siinayso dowladda cusub ee Soomaaliya ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, gargaarka iyo waliba dib u dhiska dalka. si fiican ayuu loo soo dhaweeyay dowladda Qatar Soomaaliya xiriir dheer la lahayd waxaan ka wada hadlay arrimaha caafimaadka inay gacan naga siiso, waxaan ka wada hadlay arrimaha waxbarashada inay gacan naga siiso iyo arrimaha infrastructure dhismaha iyada sidaas oo kale qayb ay ka tahay energy-ga maxaa yeelay Soomaaliya waxay u baahan tahay electricity u baahan tahay wax walba oo dalkaas ku istaagi karo iyada naftigeedu waxay naga ballan qaadeen inay gacan naga siin doonaan. dhinaca kale wasiirada ka socday dowladda ee kala ahaa wasiirada arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka difaaca iyo wasiirka amniga ayaa iyaguna la kulmay wasiirada dhigooda. wafdiga madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu kulan ballaaran la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar isagoo oo uga warbixiyay xaaladda dalku uu marayo iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray kulamadii dhex maray dowladda Qatar. safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar Cumar Idris iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Cali Askar ayaa madaxweynaha uga waramay xaaladda kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar. madaxweyne dalkan haddii aan fiiraa dalkan waa dal aad iyo aad Soomaalidu una jecel dal haddii uu dalal badan ummadda halkan joogta ee ku nool ama ka shaqaysato qaar badan carruurtooda marka waxbarasho gaaraan dalalkooda ku jiraan laakiin markuu dalka u burburay waxay noqotay marka waxbarashadii sidii la rabay dalkiina maanta ay u waayaan oo sistamka dalkan hadduusan qofka dowladdu u shaqaynin ilmihiisa iskuul private u geeyo. jaaliyaddan waddankan Qatar madaxweyne waa jaaliyad qadiima 1928 ayaa raggii ugu horreeyay waddanka yimid waxay ku leeyihiin karaamayiis iyo magac. waa jaaliyad aan marnaba furfurmin, gacmaha is haysata, wixii culus ee dhibaatay ku yimaada isla kaashata. waxaanu jeclaan lahay in ummadda Soomaalidu meel kasta ay joogaan adduunka inay sidaa noqon lahaayeen. waxaan qabaa inay wax badan inoo kasoobi lahaayeen. aqoon-yahano iyo ururada dhalinyarada ayaa madasha ku soo bandhigay waxyaabaha ay qabteen iyadoona ay talooyin kala duwan dowladda Soomaaliya u soo jeediyeen, iyadoona madaxweynuhu uu ballan qaaday in la furi doono xarun qaabilsan xiriirka jaaliyadaha. madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay xilligan u leedahay dowladda Soomaaliya safarada dibadda, wuxuuna xusay inay muhiim tahay in marka hore albaabka uu u furo wasiirada arrimaha dibadda iyo qorsheynta si halkaasi ay uga sii ambaqaadaan dhammaystirka heshiisyada ay dowladda Soomaaliya gasho. hawlahan oo waxay u baahan yihiin ama loo baahna aniga madaxweynuhu inuu albaabada furo, in madaxweynaha siyaasadiisa la fahmo iyo meesha ku socdo, in aanan ka turjumayo shacabka Soomaaliyeed aan u sheego waxaan naga u baahanahay baahidaan u qabno inaan si fiican u sharaxno. kadib markii madaxda sare ay meel soo dhigaan waxaa soo galaya markaas dowladda inteeda kale iyo hawshaasi iskale oo technical ku xidhan. waa loo baahnaa dhaqdhaqaaqyadaas inaan samayno bacdamaa annagu aan isku filnayn hadda waqtigan xaaladkan joogo. maxaa yeelay fadhigaaga wax kugu imaanaya malaha
annagaa baahi qabna dalkeenu waa buray dadkeenu waa baahan yihiin shaqo la'aan baahsan ayaa ka jirta dhinac walba dalku wuxuu uga baahan yahay kaalmo wuu baahan yahay ilaa dadku ay fahmaan inay canshuur bixiyaan sistamkii canshuurta lagu qaadayan aan dejinno oo qof walba oo muwaadin soomaaliyeed uu qayb ka bixiyo waa u baahnaanaynaa caalamka laakiin waxaa loo baahan yahay intay kaalmada ku siinayaan aduu naftiga inaad isku diyaariso dadkaaga inaad wacyigeliso oo loo sheego dowlad bannaanka laga maamulo ama dowlad bannaanka laga taageero dowlad maahayn annagaa iska leh dowladdaani aan isku tashanno. dhinaca kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inuu soo magacaabay ra-iisul wasaare howlkar ah wuxuuna sheegay in isaga doorkiisu uu yahay inuu soo bandhigo halka loo socdo tan wakhtiga marka iyo inaan wax kala qaban lahayn waa horaan uga tababushaystay markii aan keenay barnaamij si fiican barnaamijkii dowladdiisu waa ku filayihiin hawsha anigana hawsha waa u dhiibay lama gacmeeyo anigu waxaan bixiyaa direction halkaasaan rabaa in la gaaro barnaamijka dowladdiisa laga rabaa sida ku gaari lahayd inay keeno. wafdiga madaxweynaha ayaa maanta ka duulay magaalada dooxa ee dalka qatar iyagoo ku sii jeeda magaalo madaxda soomaaliya ee muqdisho. axmed darwiish warbaahinta qaranka magaalada